waaya horta taliya shubku waa nin raga waa nin afariyo tobnaad ah xaniiyo kuuskuusan oo geesi ah waa nin ku dilaaya ku noolaynaaya horta ilaahay baa wax dila waxna nooleeya waxaan saas u leeyahay yacnii raganimada uu hadlaayo kureejada sida ma arkayse macnihii dadka u u dhiiri gelinaayo marka hadalkaan hadda maanta markii uu soo baxay damul jadiid iyo taageerayaashooda waxay soo dhejiyeen raxweyn maaxamar iska leh marti bay ku yihiin raxweynta iyadana gacmeedan lama xirin maogta way u dhammeeyeen adoommadii cali yuusuf idinkaa marti ay dheheen xisaabtu meeshaasay maraysaa maog tahay waxay soo dhejiyeen haddana taliyo shub oo ah taliyihii qaranka soomaaliyeed qabiiluu taageeray ha maneciyaartooydii maarkayse qabiilkiisi uu meel la galay casho gooniya u sameeyey taliyihii dhammaa ee federaalka soomaaliyeed ee asluubta sidaas sax ma ahan qabiil waxaasay dheheen aniga marka taasaan ka jawaaba taliyo shug sax buu sameeyey waxaan saas u leeyahay caasimada soomaaliya oo daarood iyo dir iyo digil iyo mirfle iyo danwadaagi ah wiye ay wada leeyihiin may iyo maxaa gudoomiyihii gobolka banaadir oo intaasoo dhan uu guddoon u yahay kooxda gobolka banaadir keliyasoo tii uula shawray sawti ma arkayse macnihii majawaahir baarqab oo ah maamulka gobolka banaadir ka tirsan oo shacabka muqdisho afartan milyan ku nool qabiil walba leh haweenka guddoon u ah sawti maarkayse manhi iyadu qabiilkeedu ay kun dollar siinaysay sowti madaale ma arkase manihi uu la shawraaye beeshiisi keliya marka waxaan rabnaa inaan feerino madaale oo la rabay in soomaalida oo dhan martida a uu si siman u qaabilo si siman casho u siiyo si siman la kulmo o caasimadi somaalo dhaa degantahay hadi sida dhaqmay k aldlamadaa idinku sidaa rabtiinanoogu dhigin dowladnimadan qabiill waaisu darsatald du daraqbu uleeyaa taliyaa cdamada aluubta somaaliyed in gobolkis mrms kursigaku faylkursiga laskama sii idinkaana bilaaba waxaan kursiga ma la iska siiye maya ninkaan hadduusan soo dagaalamin gobollo uusan lahayn cod uusan lahayn todobaatan iyo toddoba coduu ku jooga taliyashub kursiga uu kufadyis jirya haddii kursi la is siinaayo heegow maxaad u xirteen egow oo jenaraal ah maxaad uga jarteen intaa ku shaqaysateen meeaan waxaa eye wax ma dili kartaa haddaa idishid kursi waa ku siinaya haddaadan idilin waxba kuma siinayo habar gidir iyo banaadiri yaa badan su-aal baanku weydiina banaadirya badan soomaaliya gudaheeda banaadiriyaa aad u tira badan ay sababta banaadiri oo dhan la isu geeyo shan kursi soomaaliya ay uga heshay sababta habar gidir marka la isu geeyo man aqalka hoose anosade a ay uga heleen shan iyo toban kansarana adiga labaatameeye oo iga heleen ishee abagidiryo aaadiri banaadirya badan banaadiri meeka qabiil waay moorshe bandhawow kalinshub durukbe ma arkayse macnihii dhabarweyne shaanshi lama tirin karo aaday u badan yiin meel walbay degan yiin habar gidiraa ila badan maya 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 banaadiriya badan banaadiriya badan iska jir banaadiriyaa boqol jeer badan say shan kursi ku heleen habar gidirna ay macnehi afar lafooda ay ku heshay macnihi labaatan kursi iyo ka badan marka waxaan rabaa macnihi haddii banaadiri ay wax dili lahaayeen ilan meeshan dimuqraadiyad mataal banaadiri hadday wax dili lahaayeen ay dad layn lahaayeen isbaaro dhigan lahaayeen koraasay heli lahaayeen habar gadir haddaysan dad dili lahayn oo manihi sida banaadiriga oo kale ilaahaa jooga saceedo laga furto xoolahooda a ilaaha jooga day dhihi lahayd booska banaadiriyay geli lahayd marka soomaaliya waa meel la isku qiimeeyo maxaa dili kadhaa ma ahan maxaa baratay maxaa baratay lama ogola maxaa taqaan lama ogola marka sidaas awgeed naw siciid cabdullaahi deni sida aan sheegeyna ilaahay uu ka dhigay waa uu soo baxay damujidiid shuban baa u ahaaday eritori iska tuurtay bahi sheekh xasan jimcaale eritorio iska tuuray nabad iyo nolol baan ahaye halla i soo dhoweeyo maa yas af wri dabaal miya isga yas af workiga xaywan miya waxaas ma ogolaanaya ma loo akrinaya maalin walba dhug dhug miyaa loo saaraya iloma ahan ido tin so marka waan idin salaameynaa siciiddeni waa madaxweynaha puntland afartan iyo shantii cod ee horey aan u sheegnay inuu quful ku xidhay kuwii ku guulaystay oo xalayna qeyb laga qaatay laakiin waxba looma reebannin dagaal walaa madaxtooyada djabuuti walaa madaxtooyada hargeysa walaa villa soomaaliya waa madaxtooyada kismaayo o hadda axmed madooba haysto kulli way isugu tageen laakiin waa la holin waaye lafta gareena hambalyada afka hore wareegii labaad markuu marayoyiambao meeshaasaa ka dareemi karta xasan sheekh maxamuudna markuu dhaafi waayey isagoo dhafarsan diyaaradda markuu sidaa uga degey hambalyo madaxweyne siciid cabdullaahi deni ani kolley midi waabay igu taagtaye naag la furay fadhi uma yaal ninkii furayna falkiisi sidaasuu lahaa xasan sheekh maxamuud dardaarankeena waxaa weeye camalkan ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeele midkaad u camal falaysaa daraaddii e be uu arkayaa sahayadana badso safarka waa uu dheeriya xamuulkan iska yare kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan siciid cabdulaahi deni in kastoo codkaygu uu gaaban yahay farriin baan meeshaan uga diri lahayn hadday nahay warbaahinta s mc waxaan dhihi lahay siciidow wixii kaa qaldamay oo hore way kaa qaldameen shacabka soomaaliyae dal iyo dibad siday xalay u dhafreen waxaad mooddaa madaxweynihii federaalka in la dooranayo waana lagu hielinaayey inta ma arkayse mane soomaaliya weli dowladnimada san rabta way ku taageersan yihiin qabiil walbo ay yihiin waxaan ku sheegayaa wax khatar gelin kara diinta ka fogow siciidaniyow waa kaa la dardaarmaya ilaahay hortiisi soomaaliya wax diinteeda khatar gelin kara waa dadka muslim walaalow ka fogow hunguriyuusa kaa gelin bad iyo beri jiilasha soo socdo wax khatar gelin karana imaaraad inaad la socotidaa lagugu xantaa iyadana ka fogow sidoo kalena ha dhuminin taageerada shacabka soomaaliyeed maanta dhallinyarada u badan ay ku hayaan soomaaliya hanka ka leh oo dibadaha lagu soo gumaystay dalkeena ilaahuw noo hagaajile fahmey inay dal barwaaqaa leeyihiin bad iyo beri barwaaqo ah doonayana in federalisimka doorasho dimuqraadi ah nasiibkooda ay bursadaan qabiil walba ay yihiin iyagana maa arkayse ha dhuminin haddii aad taageertid in dastuurkan wax laga beddelo siciidow waa la dardaarmayaa deni oo macnihii dastuurkan diktatoriyadda dalka in la geliya haddaad taageertid siciid cabdulaahi deniyow ogow taageerada shacabka soomaaliyeed waa dhumin doontaa maanta keliya kuma taageersana reer puntland waxaa ku taageersan soomaalida waxa layiad toban milyan a been somaalia fift to y conton ilaa lixdan milyan oo dada way somaalida waxa uh, uu ku sheegay gaalka beenta iska dhaaf konton ama lixdan milyan mot afarta milyan way ku taageersantaamanta i jabuti lagaa taageea waaa lagugu taageeraa waaaweeye dugaagtan shalay adigu aad u keentay ummada soomaaliyeed oo aa kusoo dhistay damuljadid niyow dagaal adag markaa la geshi taageeraad helaysaa nimankaan dalka madaxtooyada in laga qabto laga saaro somal sidaasay doonysaa ha dhuminin taageerada shacabka soomaaliyeed intaasi ayaan siciid cabdulaahi deni aan u dirayaa farii ahaan soomaalida waxaan u sheegayaa siiba dhalinyarada ma ahane madaxda iyo dadka odayaasa ah malaaqyada iyo garaadada y wabarda idaacada intay soo istaaga waadanag hadaaa toan milan soomaali conton to lixdan milyan kama yara dubka soomaaliyeed haddii toban milyan aan nahay mar horan dhumi lahayn yaan lagu sheegin soomaali galbeed keliya waxaa ku nool ku dhawaad labaatan milyan jibuutia waxaa ku nool ku dhowaad hal milyan soomaali nfd a waxaa ku nool toban milyan haddaysan ka badnaynba wixii tegey marka laga reebo waqooyi iyo koonfur inta ku nool tiradoodu afartan soddon iyo shan kama yara qurbaha inta naga jira ilaahay baa og markaayaan lagu sheegin soomaaliya oo afkaaga ka ilaali maalin walba afkiina waxaa bartaan etoobiya boqol ba iyo labaatan miln etobiya iyo in ingiriiska iyo masar isku tiray ahaayeen sideetamayadii masarna todobaatan milyan bay ahayd ingiriiskana toddobaatan milyan buu ahaa etoobiyana toddobaatan milyan bay ahayd hadday u badato sodonay ku darsantay ingiriiskana bartiisuu joogaa labalabaay dhalaan iyagu masarna macnihii boqol ba bay dhadhaweynaysaa soomaalidu marka iyadu maxay samaynaysay waxma dhalaynin miya annaga afar afaraan u guursanaa weliba annagana waa dhalaynay markayaan lagu sheegin colaad walboona gashay soomaaliyow kama yirid macnihii konton lixdan milyan kama yirid macnihi adiga maskixiyan ha is gumaysanin idaacadda b b c da waxay ku sheegtay soomaalida waa toban milyan yaa ku xisaabay abe firi tusaale yaraan kutusaa gobolka banaadir meeqaa hadda ku nool curntnow statistican ku siinaa gobolka banaadir waxaa ku nool afar milyan iyo bara ku nool soomaali ah ma raba inaan qabiil qabiil u kala saaro hadda qoro meel ku qoro afar milyan iyo barbaa ku nool magaalada muqdisho gobolka shabeelaha hoose waxaa ku nool saddex milyan iyo shan boqol oo kun afar milyan bay dhadhoweyneysaa afar ka soo qaad afar milyan shabeelada hoose ah iyo banaadir oo macnehi afar milyan iyo baraa isu geeyey sagaal milyan iyo bar waaye gobolka bay meeqaa ku nool saddex milyan baa ku nool gobolka gobolka sagaal milyan iyo bar waxaad u geysaa saddex milyan meeqaa la ysku dhahaa labaiyo toban milyan iyo bar bakool laba milyanaa ku nool gobolkaasi afariyo toban milyan iyo bar waaye jubbada dhexe labaa ku nool lixiyo toban milyan iyo bar waaye gedo milyan io baray dhaaan labo waay iyadana kama yara sideed iyo toban milyan io bar waay jubada dhexe m jubbada hoose laba iyo baraa ku nool haddaysan saddex ku nooleyn ada ma fahmaysaa waa labaatan iyo kow milyan waay puntlan meeqa ku nool afar milyanbaa ku nool markay ugu yartahay ama san faif milyn labaatan iyo lix milyan aad haysataa somalilan meeqa ku nool laba io bar been waay oroma ku sheegta somalilan waxaa ku nool afar shan milyana ku nool shan milyan ka soo qaad sodon iyo kow milyanaad haysataa galmudug meeqaa ku nool maal milyan bay ka yaryihin dadka ku nool milyan io barkama yara hal milyan ba dheh ama hal milyan kasoo qaad sodon iyo labo milyanaad joogtaa hirshabeele meeqaa ku nool waa shabeelada dhexe o hiiran laba milyan kama yara hadday ka badan yiin saddex way meelahaas waay sadex kama yara ma arkase sodon iyo shan milyanaad joogtaa waaya jabuuti waxaad iga soo qaadaa nus milyuun oo soomaali ah iyo waxii ku qaxay hal milyan soomaali galbeed labaatan milyanaa lagu qiyaasaa diri dhabo adisabo hoos tagta mara ka soo qaad shan iyo toban milyan ka soo qaad oo soomaali ah noucay doonaan ha ahaadaano qabiilkay doonaan ha ahaadaano n fd laba milyan waa been sideed tobanka mayara amerika imisaa kaa joogta waa kan maalin ilaahay facebookyada aa ka soo gashaan tikto aka niisaan astrelia imisaa kaa joogta carab imisaa kaa joogta afrikaan qurbo nacas imisaa kaa joogta ilaa io sout africa lagu geeyo swiden yurub ameri yurubta bari turki hindiya xataa nebaal xataa somaaliyaa joogta nebaal shiinaha baarlamaankiisi marmaruu kulmaa markuu kulmaayo waa shiinaha baarlamaankiisi mid soomaaliya ka dhex shaqaynayo oo daasadaha guraya waa ku dhex arka wqooyiga kriaata in laga helga aab ong y in laga hel aa aga yaab somal marka alnm yamabe agu gumaystaa noogu talagalay markuuna kala qaybiyey in dhulkeena aan ka samirno war dad idinka xoog badan oo idinka badan ba dariskiaa lagu cabsi geliyo oa lyn ma jabin karta o l yaim meel ku qorta ity milyanka ma yara soomaalida afkaaga bar soomaalidu waa conton milyan lixdan milyan hadhihin toban milyan hadhihin labaatan milyan hadhihin sodon milyan hadihin afartamiln fito somaalida somalia intaasaan ku sheegaya shanta qaaroodood mel walbay joogaan adduunyada wixiisan ma soo bandhigaan waxaan ula jeedaa caruureen hadda yurob iyo amerika markay joogaan dalkooda soo bad ma leh wadamada qaar bad ma leh aan joogno qaxootiga aan ku naha iskuulaadka ilmahan yaryarkaa looma dhigaayo dalkeenna inuu bad leeyahay inuu qorxoon yahay inuu sidaas yahay ma arkayse macniihi guryaha waxaa la dhahaa t vga dal keliya fiirsada waa laga ilaalina qabkooda la ilaalinaa maskaxdaa laga dila firiya ilmaheenni markay guryaha yimaadeen oo telefishinnada badda loo saaro waxay ku dhahayn meeshaan dalkeennan fiican ba hanna la geeyo laakiin maxaa loo sawiraa waxaa la tusaa inay dadka qalaan inay gudaafad yihiin inay gaajo yihiin inaysan wax qabsan karin adiga sawir xun a maskaxda laga gelina ilmahen yaryarka a marka dambe anagii waalidiinti wuxuu aamina cunuga inaan waxba aynan ahayn dadkan inay naga fiican yiin reamakada wamaaat marka u sheega caruurta qurbaha jooga gudaha jooga iskuulaadka lagu daro manajka lagu daro soomaalidu lixdan malyan kama yara mana la qabsan karo hadday isku duuban taha laakiin waa in layska horleexiyaa buldaanuna iyo muuse biixi iyo geele iyo qashinkaas anigu waxaanbu ku rajoweynahay jabuuti in somaaliya lagu soo daro reserv area inaan bursano inaan dhulkeena raadsano n f d inaan raadsano a maadaama madi aan nahay wax nooroon aan jirin carabtana ay cabiidna leedahay annaga inaan horta gamaa walahi soomaalidu hada gacmaa isqabsato walahi waa laga baqaa waa soo ceshan karnaa dhulkeenna waayo azarbajanba sodon sanau ka maqnaa labaatankiba boqol kiiba labaatan dhulkeeda maantana gacanta ku hayaan dhulkeenna annagaa leh soomaalibaa degan hadda ma fahmaysaa n f d aan soo celin karnaa reserve ary eyo howdan soo celin karnaa soomaali galbeed diri dhabaan soo celin karnaa waxaan soo elin karnaa jabuuti aan soo elin karnaa yes wean hadaanu daaraaunalaahuiaa azinta la guuriyo larabo in lasku furfuro sheekooyinkaasi kor ka dhisan yaana lagu maawelin somaalida marka waaausheegaa siyaasiga tuga been egaogaa lawfarmaajo mareeaanbaata ilada kasoo bax maant oo shalayna badagatay inay wadani iska dhigaayaan war nuucaas hadaad abiilkaaga yaa waaadiida amaryaa nuxsankaa maant dadk lay farmaajo m ku baaabaay oo asan aysoo kaxaynyen damuljadiid maant oo weliba hawiy u dhasay maagaa nuxsan kara ilaahow rabbiyo naga dhaqaaji abgaal lomber ko wa cida diidan xasan sheekh ilaahow rabbio damuljadiidna gaajan u dhimanay busaarad lama hadli karo goormeel lagu dili kowda habenimaa lagu dhici weriyaal ma hadli kara yaa dhawaaqi kara naftii naftii dadka neeftaa lagu dhejiyey walahi way muxsan laayin marka mooryaantan aan iska horleexino dalkan dimuqraadi aan ku hagno qof walba saamiga uu leeyahay isagoon laga sagsaagin sumini dheri iyo saaidkala raacin hanka so wuu dhib badan yahay sidbursiimada aan iska dayno dalkaan aanu dad so noqonno caharna waad haysataan somaaliya meel walba aad joogtaan kan jooga lug hay kan jooga borama kan jooga hargeysa berbera waad u jeedaan hadaanta faraaruqnaay dhulka inla qaadan doono hadday martananala marsiin hadaan dad noqon wa cid noosoo dhawaa arl yaaadanensan karaa haddii anaga aan is aamino ciidamo la sku halayn karo oo siyaasadda ka madax banaan oo ma arkayse macnehi dalkooda iyo xuduudooda ilaashanaya dadka u gargaaraya hadday mane wax qaldamaan annaga inaan issixi karno inaan saddexeeyena soo dhex gelin taleefanadan dibadda inaan iska saarno duwe ee kampanyi tare ee foolla u dhaha talyaanigu laba waa wehel saddexna waa ilfuur xataa adigee xaaskaaga hadii qof saddexeeya uu idin soo dhex galo tafaraaruqa imaanaya waa sunno la og yahay

markaas kadib ma arkase gacmaha intaan iska qabsano nidaam aan ku heshiino aduunka nidaamba haga baabuurka hadda aan saaraa wadada markuu maraayo nidaamu ku socda eyd aan lahay hadaan gala shilwa dmbiilaahay man waa in harciga uu sareeya waxaan naga ku hesiiny oo aan ku daano kitaabka ilaahbaa u weyn mn waa inaan ku daa w maark dunaw wadooyi waaasna waa calaamadhi aduunkam an kasoo aadano iaa aba afkeenna aan ilaashanno terminology ha loo sameeyo maarkaysemanihi afkaan labmay oo maarkase ingiriisi hadhihin carabi hadhihin baarlamankii dhexdiisi waxaan sekongaraynaya laga leeyahay madaxweynehii uu leeyahay markasemnh proposalka aan dejinnay waxaasoo dhan maarkeyse waa in sharci laga soo saaraa af soomaaliga waa in la ilaaliya may io maxaa ku doon ha ahaado xuduudaha waa in la ilaaliya khayraadkena wa in aan ilaashana annaga waa inaan ka noolaanna waa in mar dambe abaar aanay dhicin m soomaaliya abaarmaba ka dhici kartaba haddaama ku layh ma ka dhici karto waxaysan uga dhici karin haddii banaanka abaar ay ka dhacdo ma waanan libiyaba saxarihii doog laga dhigay kadaafi ceelal ma waan la diyaarin karin daam miyaan la samayn karin sideed iyo tobanka gobolaa la geyn karaa wabiyada iyo soomaali galbeed iyo maarkayse n f d iyo jabuuti ko sideen u baahan karnaa u dhiman karnaa iyadooo xeebta ugu dheer adduunyada ade kun ade boqo sodon <mimitation> io saddex kilometer afrika aan leenahay kalluunka ku jira yahay midka ugu qaalisan caalamka ilaa io cina filibiin dad degan balaayin lagu quudinayo sideen u dhimanaa baahi ugu dhiman anagoo nimcadaasi haysanaa oo aan ognahay xoolaha hadda man maalin walba aan qalanno in macnihi hilibka badda uu ka caafimaad badan yahy oo xataa kaneeca aanku karin xanuunadaada ay yaryihiin gabowga uusan kugu badanaynin indhahan lafiiq aan kugu badanaynin hilibka badda haddaa baratid garaetaha hilibgeel u dhigma haddii garafeto intaad soo qaadatid maraq yar aa ka samaysid roodi iyo muus keliya aa ku cuntid yaa hilib geelna ka daran waad dakaamaysaa marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego baahi uma dhiman karno oo walaahi ah kiiladiisi labaatan iyo shan soddon dolara la gadaa meesha aanoogo soomaaliyanamaba lacunaba maba yaqaanaanba soddon dollar fria maba dhiman karnabe halka lunaa soo qaadatay aa qoyskaaga todobaad ku filan oo baabuurkan la eg ma dhiman karno anagoo baddaas haysanna shidaal xagga dhig maba dhiman karnaba baahi ma qabno somaaliyey aniga adduunyada meelo badanaan wareegey wadamada gaajadana waan tegey kuwa waxhaystana waa tegey soomaaliya maa ka timaade a wala barwaaqaatin hadalka meeshaa la iga bilaaba dadaa buuro keliya haysta waxba ma haystaan wayna noolyihin waan usoo axnay ma dhiman karno baahi uma dhiman karno hay-adda beeraha aduunka mar ay fariisata hadda kaore waxay tiri hadii laba afar gobol oo soomaaliya keliya la beero waxay ku filantahay bay tiri cuntada saddex boqol oo milyon oo dada sanadki mataqaan afartaas waxay soo qaadatay gobolka shabeellada hoose gobolka bay gobolka jubada hoose gobolka jubadadhee isagoo ataazlg m beera zlagu samiyadoo aan lagu samayn toos hadii loo beero d boqoloo milyanaa miadada somaalia oo konton milyan a maclodarisk inta joogta waxaad u geysaa etobiaoo o ilna mamilyan ah kenya o afartan kasoo qaad jibuuti oo hal milyan ah warbariga africa oo dhan aan ku filannaha soomaalia uma baana in loo shaqeeyo shidaalka hagaarin kalluunka hagaarin war heedha nimanyahow waa takaburnay laakin waxaan ogaan doonnaa marka dad u ooman ay qaataan ay wax ka soo saartaan markaasaan ogaan doonnaa marka soomaalidu gadaalha u noqoto annaga waxaynaga qaldama a naga qaldameen waxaaugu dhacay in curabal diseas cudur aan la dawayn karin oo la yiraahdo tribalism abyaalad sagaahankii waxaan haynaa anaa reer hebel laandheeraysan maxaa ku soo kordhay maxaa ii soo kordhay isku midna waanahay weli dhiiqadiina waa ku wada jirnaa waa idin salaamaya deni waxaan leenahay hambalyo shacabkaaga taageeradooda ha dhuminin intaasaan kula dardaarmi lahaa walaalayaal waxaan idin leeyahay firdowsa muuqaalkaan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato waa lagu kala baxay puntland damuljadiidna huban huban shuban nabad iyo nolol baan noqonay